Hello, habona idagayso aroos heer sara hol sareeyo ku leenahay oo kolay halkii aan ka helaayo dirac heer sara habeenka la iga horeen halkee baan ka helaa hagaag igu tilmaam waa aniga Nyabaale. Heybadaad u jeediyo haneedkayga baxaya halkaad joogto dunida iyo hareertaada ka eg waa horyaalkii kambaniyada Safa Beauty Company. Duruucdii ugu dambeysay sida duruucda xariirta dhalaalka faransaawiga maqmalka kaalayo ka dalbo Safa Beauty Company horseedkii kambaniyada. Waxaan leeyahay ha moogaanina haddii muruqyadaadii iyo maqaarkii iyo jirkaadii iyo madax xanuun horeeti iyo migraine ku daashaday daawadaan ha moogaan. Safa waa madhaafaan meel kastoo jirkaada aad ugu masaajee adigaa maqsuudiye. Hubanti weeye Safo, sidoo kale haddii aad la timaado naqshad adiga kuu gooni ah waa lagu sameynayaa. Diracyo iyo weliba catarro caraftooda la yaabana waa lagu hayaa. Dharkii raggana meesha kama marna asina iyo weliba daawooyinka laga sameeyo dhirta. Hamoogaanin Safa Beauty Company. Safa Beauty Company, hamoogaanin. Ee hore u gaar. Haddaba kala xiriir horseedkii kambaniyada. Taa dheero faahfaahina waxaad kala xiriirtaa taleefanada ku qoran shaashadda. Safa Beauty Company. Safa Safa. Safa Beauty Company. Kulanti wanaagsan oo waxaan meel ka soo dunida ka joogtaan ummada Soomaaliyeed si weyn ayaan idiin salaanay idiin soo dhaweynayna wadabada caawa barnaamijkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Jarmalka oo hub casri ah oo halis ku sii guraya dalka Ukraine. Waxaanu eegi doonaa arrintaas waxa ay ka dhigan tahay iyo Ruushka oo aad iyo aad uga caraysan arrintaas. Waxaanu kaloo eegi doonaa haddii Allah awoodda la yiraahdo dalka Turkiga iyo waliba Griiga ayaa qarka isku saaran inay gacanta iskula tagaan iyagoo isku haysta shidaal badda hoosteeda ku jira. Muxuu idin xasuusinayaa hayg iyo maalmihii dagaalka dheer lasoo galay ee Soomaaliya iyo Kenya ay doonaysay biyaha Soomaaliya inay qaadato? Waa hagaag haruurkii dalka Ukraine oo Turkigu uu jid u furay, dabadeedna laga yaabo maalmaha soo socday weyga soo socday in gaajada dunida ka jirta ay yaraato, maxaa ay ka gaadho Tayyip Erdogan oo arrintaas u guntaday. Waxaanu kaloo eegi doonaa haddii Allah awoodda la yiraahdo hay-adda NISA oo magac laga bedelay, dariiqa loo maray ma saxba, se waa lagu degdegay, waynu dul istaagi doonaa. Aan furtay Ethiopia oo weerar iyo halis ku ah dhulka Soomaalida, gaar ahaan Soomaali galbeed, maxay udan leeyihiin? Ma waysana baranin, mise waxa weeye taariikhda cusub, taariikhda duuga ma aysan akhrisanin? Arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Waa habeenkii 9:18 ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa si xushmad, sharaf iyo karaama ku jirtana waxaan kaga codsanayaa injineerkiina ay la soo dhaweysaan idinka laftiginu la soo dhawaada. Injineere. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي بارت ما هدل أحب سلام يا سلام كل يا لابا يا سلام يا أديك يا تيم كاغا بريت سومالي تي في وايد سلام يا وهم كلهم سلام يا وسلام سلام سلام شرفيت سلام يا داود يا شقيمة يا قاية هلا إيه دمير الدعالة ده نقل الصعبة عبد الحافظ injineeradii aad baan ku soo dhaweynaynaa inta ay la mid kale iyo laabahooda ku soo marinaynaa aniga iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku xiran British Somali TV channel shaqti injineere. Marka uu horeysa 48 saac la soo dhaafay dagaalku xaggee ayuu marayay, maxaa noo kala dambeeyay wararkii ugu dambeeyay, nasi inta aanan u gudbinin hubkan casriga ee Maraykanka iyo weliba Jarmalku ayaan dambe cagajiidayay ay doonayaan inay geeyaan Ukraine? Soo dhawo injineer. Waa mahadsantaa mar labaad runtii cabdixaafidow. Dagaalku marxalad aad iyo aad u adag buu galay, waa la ysku riiqday, guulo ayuu gaaray Ruushku, labada dhinacna waa laga sheegay. Wararka xaqiiqada waxaad ku garanaysaa warka ay iskeenaan waxa ay Ruushku sheeganayaan iyo waxa reer galbeedku ka sheegayaan dagaalka. Marka ay iskeenaan waxaad garanaysaa warar dheelitiran inay yihiin, markay iskhilaafaan laakiin waxaad garanaysaa in cidu maartay ay ku dartay rodol mataqaanaa beena ama mataqaanaarodal lagu daraad garanaysa markaas. Marka tan waa la ysku raacsan yahay gobolka Donbas tartiib tartiib Ruushka ayuu gacanta u gelayaa. Waxaa la xaqiijiyey inuu magaaladii shalay dhexdeeda lagu dagaalamayay ee sabreed Donetski ou gabi ahaanba uu Ruushku gacanta ku dhigay. Waxaa la sheegayay in Ukrainintu inay dib usoo socdaan. Waxaa taas ayaana keentay in ma garanaysaa gargaar in lala gaaro ay qasab noqotay. Duqeymihii kale way socdaan oo
in wadanka Ukraine meel nabad lama arko meel kasto uu duqeynaya in kasto hub lagu soo daad gureynayo oo wadamada reer Yurub oo dhan ay hub keenayaan waxa la sheegaya taangiyo T-72 oo farabadan in wadamada reer bariga ahaan jiray ay waarsa ka tirsan jiray ay ku soo daabulayaan wadanka Ukraine ku soo daabulayaan arinta waa la xaqiijiyay taangiyaduna way soo gaareen waan waxa ay ku dagaalamayaan ayay kow ka yihiin qalabkaas Ruushka hore u lahaan jiray iyaguna ay aqoonta fiican u leeyihiin runtii dagaalka marka la wada eego dhinac kasta laga eego qasaaru waa sii badanaya waxa la leeyahay inkastoo shacabka dhimashadiisu aanay badnayn oo 2-3 iyo la sheegayo balse ciidamada lutku dagaalamay way kuwa baaba'aya oo labada dhinacba waxa la leeyahay dhimashadu iyo dhaawaca iyo qalabka burburayba ciidan ka badeen weliba Ukraineynta Cabdixaafid Usaar la socono waxaa aad iyo aad u saaciday droneska mataqaanaa Bayraktar TB2 oo wadanka ilaa 2-3 la siiyey bahaladaas waxa weeye sharafteedii ayay kor u qaaday qalabkii waxay aad u burburiyeen qalab fara badan oo Ukraineynta ay lahayd xataa hadda Ukraineynta waxay sheegeen in Ruushka uu Kiev qabsan lahaa haddaanay haysanin bahaladaas waxa hakiyay ciidamadiisa oo fooda gelin waayeen ay ahaayeen Reuterska Turkiga miya Reuterska Turkiga weeye Cabdixaafid oo mataqaanaa aad iyo aad loogu liibaanay goob kastoo la geeyana saasaa loo sheegtay waxaana heer gaarsiisan tahay inay xataa productionkii iyo dalabkii is soo gaar la yihiin oo saar ay rabto daroonkaas inay gaarto daroonkaas ayaa magaraysa Ruushka ku noqday il qodax ku taagan oo runtii oo guuluhu gaari lahaa ka hor istaagay waxay laakiin Ruushka u sheegeen hubkan aad ugu soo daad gureynayo haddaan la joojin in dagaalku sii ballaaran doono Cabdixaafid magaag injineer haddii aynu aad u sii dul istaagno arrintan dagaalkaana weli ku guda jirnaayey haddii sidaas ay wax u dhaceen oo diyaaradahaas Turkigu uu leeyahay ay Ukraine u imaamadeen haatan hub cusub baa loo soo wadaa oo Ruushka aan ilaahdee Maraykanka iyo weliba Jarmalku ay sheegeen inay usoo dirayaan haddii ahaan lahayn taangi haddii ahaan lahayn misaylada laserka lagu gaadgareeyay ee markaas yoolkooda aan gafanin inkastoo horey aanu ogeyn inay Ruushku arrintaas aad ugaga hadlay uu yiri arrintaasu daandaansi weye dabadda usoo baxa hubkaanu muxuu ogaga dhigan yahay Ukraine Lavrov waa tan maanta uu hadlay arrintaas aad buu ugaga hadlay wasiirka arrimaha dibadda Ruushku muxuu ka yiri ma uu see u muuqataa Ruushku inuu wajahayo hubkaan cusub lagu soo daabulaynayo Cabdixaafid hubku waa 2 nooc midna Jarmalka keenayo waa lidka diyaaradaha oo laysku dayayo maaragtay in maaragtay xagga cirka laga difaac cirka la adkeeyo oo Ukraine difaacada fiican yeelato midna waa artilleriga waxa weeye rocket la yiraahdo waxa la yiraahdo rocket launchers la yiraahdo oo sawaarida sida BM-ka u rida oo weliba casri oo yoolkooda gafaynin ilaa iyo waxa la leeyahay 77 kilomitir ayay gaarayaan Ruushka gudihiisa gaarayaan baa la leeyahay inkastoo Maraykanku uu xaqiijiyey maanta uu xaqiijiyey kadib markuu Lavrov hadlay war ka soo baxay xagga Pentagonka ay sheegeen in hubkan shuruudaha lagu bixiyey ay ka mid tahay inaan Ruushka gudihiisa lagu isticmaali karin inaanay meel ka baxsan xuduudda Turkiga xuduudda ay raahday Ukraine aanay ku ridi karin shuruud noocaas ah shuruuddaas haddii waa uu iska afka baadkiisa aanu saar ila tahay mar hadduu hubkaan gacanta nimankan u galo meel kasta ay wax ku aafayn karaan waa ku aafaynayaan Ruushkuna wacad buu wax ku maray in ma garanaysa hubkaas haddii la keeno inuu dagaalku intaa ka ballaaran doono wadamo kale 3 ay dagaalka soo geli doonaan wadamada uu ka wado weli ma cadda maxaa naatadu wadamadu way duqayn doonaa mase wuxuu ka wadaa inay qayb ka noqon doonto wadanka Belarus ay dagaalka qayb ka noqon doonto laakiin wuxuu sheegay dagaalku inuu ballaaran doono ayuu Lavrov sheegay hadday ay noqoto inuu Maraykanku uu hubkaan keeno Maraykanku dhankiisa wuxuu ka sheegay in hubkaan 7-3 usbuuc ay u baahan yihiin Ukraineynta lagu siinayo 3-4 usbuuc kadibna hubkaan uu lagu dagaal gelayo oo dhammaadka bisha July bilowga bisha August in hubkaan uu noqon doono hub lagu Ukraine taga balse Cabdixaafid waxaa muhiima inaan mataqaanaa daawadayaasha qiimaha qaadan soo gudbino Ruushka dagaal 3 geesood ku socda mid waxa weeye
ودقالكت إن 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 هوب كان ماشى لقطة أوكرانيا يو أوكرانيا تل ربعين متقارنة إذا ما دخلش كبر بريانو كذا سعران ماشى جرب كلوح على وضع دقال عنا قبطينا أب وبلارا إنك استوى عنا قبطين تي شرط طالع إن يوروبيان يونيون يسكر راعينا باكر كيس الحاد أها إنك استوى قبضوا كورتيمت وعلى دقن جلين كرين ما دام وضعك يوكرين وديدو كسر ورشيستي ولبا بدأ وديده وح كمدة إن أنا مثلا أنا لقيت ريبه أنا قبطينك وده تسوين البطارياش كريل إذا هدو يسد روشك ما ده ذكاء الأرثوذكس كا إن أنا قبطينك لقيت ريبه أي ما تصدق بعد نجيت روتي عرنتي دبل لو قم قندونا أنا قبطينك أسمع إيش الشقين شلون وح سوق بدنا إنا يسكون راعين برسات هاسمع الشقين ووراء كده بيجي تشرملكو لتك الديار ده أيوم ماشة كينية أي وين وسويت شيء روشكا أو واحد أي إنه بركة أنت وضد قبلك الضباس روشكا ضدك رأيه وماش أوروبا متقارنة مال الله أو أسوق عط أوجشة إنه قصص صاروا ضدك غير يوكرين أن روشكا تاجر سينا قبل قدر ولا قطع هيو وماش كبحات أردت سوا أيضا أديات وأرجوي بركة روبتينا شرمل كواحد ملسا ترتيب إنه بدل السياسة دي سي ماش روش كلفتي سوى حد ملاس أول السياسة دي بدلها يو ودبل شوكتين كتير وترتيب ترتيب وإيجي يهرب الرياض يوروب إنت إن لقى أي إن لعقتها فراها بدل يهوب كان أي بهن كريات روش وهو قبى سد كم وقت السياسة دي سا the more أريتو سير ليراتو إن أسرع advantage أطاي وأنا أي كوا كان دال الدونا بس أسوق أسوق على ميل أسوق إلا وقعد كل ذي يكرين la furfuu wuxuu yiri hadii arintan hubkan mareekanka uu bixinayo ay oo sii wado waxay ka dhigantahay in uu dab iyo kabriid qabatsiinayo una dul qaadanayno ma laga yaabo in aan aragno mareekanka ama neto iyo nimanka ilaahdo ruushka isku dhacayna arintan sababto maadaama atir hubkan haduu ukraine gacanta u galo mareekanka iyo waliba neto midkoodna ma maamuli karo gacanka qof ku jiro weeye hubka hadii loo adeegsado ama Putin laftigiisu u yiraahdo hubkaas aan liya adeegsanin isagoon loo adeegsanin waa duun baabiyo mugdi farabadan ba halka ku jira engineer duul istaag waa hubta dadhaafido hubkan hadii la keeno qasatan launchers kan cusub mareekanka uu leeyahay hadii meesha la keeno dagaalka wajigiisu inuu bedelmaa laga yaaba ujeedada loo keenay waxay tahay maanta wareysigii ay bixiyeen xogayaha arrimaha dabadda ee mareekanka iyo ninka taa hoggaamiyaha guud ka ah NATO Stoltenberg waxay sheegeen in halka kaliya ee dagaalkaan leeyahay ay tahay wada xaajood miis wada kala isugu tago hadaba waxba isqaban la marka aad fakarto reer nimanka reer galbeedka waa NATO iyo Mareykanka labaduba waxay sheegeen dagaalkaan inuu ku soo afjarmayo oo kaliya miis wada xaajood haddana hubba meesha ugu daad guraynaya waxay sabab uga dhigayaan ayagu leeyihiin waxaan rabnaa in aan gaarsiino Ukraine heer ay dalkeeda daafici karto Ukraine haddaba inta ay leeyahay dalkeeda ku daafici karta inay sabuus iska dhicin karin ama iska daafici karo waa la wada ogyahay ma ayaga meesha soo galiyo ka dagaalamayo oo riixayo markaas ay ruushka ku qasbayaan inuu miiskooda xajoon ku tago uma ba socdee marka arintan waxa weeye arin mugdi weyn ku jiro ujeedada reer galbeedka ee dagaalka Ukraine ma qeexna iyagu waxay leeyihiin waa qodob Ukraine waxaan geynaynaa heer ay isku daafaci karto si ay miiska wada xaajoodka aysan u qaadan wax maaray ruushku oo ku qasbaysan u qaadan laakiin ruushka laftiisu wuxuu rabaa inuu position istaago wada xaajooda uu san bilaaban ilaa iyo guusha uu gacantiisa ku haysto iyo waxa uu doonayo gacantiisa ku dhigo marka macnaha ta waxa loo macneyn karaa oo kale hadda dhinac kale u dhigo dagaalkan inaanu waayaan istaagi doonin oo dagaal daba dheeraada noqdo qatarna ay ugu jirto inuu dagaalkan yahay bilowgii dagaalkii dunida ee saddexaad ee fooda isku dar lahayeen hubanta NATO iyo wadanka duulaanka ku soo qaaday Ukraine ee Ruushka ruushka dagaalkan bilowsay duulaanka ma loogu tagay Russia loogu tagay qatar iyo Russia balse waxa muuqata in ruushku dabacsanaan kama muuqato kuwaana kama muuqato taas waxa muuqata cad ka tahay
inaan dagaalkaan waayahan dhammaan doonin oo uu muddo socon doono dagaalkaan meel uu ku dhammaan doonana ay calaamad su'aal saaran tahay hagaag injineer aad iyo aad baa maasan tahay daawayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan haddii aynu u gudubno qodobada muhiimka ah ee xusuusiya noo soo socda waxaa ka mid ah hay-adda nisa oo magacii laga bedelay dariiqa loo maray masaxbaa dastuurka muwaafaqsan yahay mise waa lagu degdegay canfarto oo daandaansi iyo dagaalo wada horeyn dad fara badan oo soomaaliya u laysay ayaa ka mid a barnaamijyada qodobadan idiin hayno laakiin waxaan rabnaa inaan ka hormarno laba qodob oo culays iyo miisaan laftigoodu leh oo ay ka mid tahay turkiga iyo greec oo isku haysta badda dhexdeeda badda shidaal ku jira sidii kenya berigiiba ay shaarka iyo dhaxalkii awoogeen ugu qabsatay ee cawda loogu jaray injineere dayib rajawardigan shariif weeyaan niray waa nabadoon baan niray in badan baan halkan ka hadalnay laakiin nabadoonka marqaanka marka laga jeero safety sugalkay ka baxsan tahay marqaankiina waa laga jeeray muxuu leeyahy runtii cabdixaafido laba arrimoodba maanta muhiimad leh waxa gartuga waa kasoo baxeen mid waa midda UN-ta ay waday oo waanwaan fiican ahayd oo ruushka ay kala soo heshiiyeen in turkigu uu noqdo ruushkuna wax uu codsaday turkigu inuu noqdo cidda mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in qamadiga iyo raashinkii meeshan ku bas beelay oo caalamkana laga sugayay halkaana ku baaba'aya in raristiisa turkiga lala kaashado saasna maarata loo rabo arrintaas guulo waaweyn baa laga soo gaaray runtii magaceeda iyo waxa ka soo baxayna dee turkiga iskale erdogan khaasatan ayaa iskale isaga ayaana magaranaysaa runtii soo jeediyaba inuu isagu uu noqdo cidda maaragtay ukraine iyo rushiyaba ka qaadaysa magaranaysaa qabadiga meesha yaalle caalamkuna gaajada faraha badan u qabo aad iyo aadna maceeshadii mana aha keliya qamadiga wax meesha gaala ayahay laba waxyaabahoodood mid waa saliidda cuntada oo ukraine ay soo saari jirtay midda labaadna waxa weeye qalabka wax lagu beeraha lagu bacrimiyo oo ruushka uu isagu soo saaro oo looga baahan yahay caalamka oo dhan laba intaasba iyo qamadigaba saddexdaas aaladoodba waxaa loo baahan yahay in magaranaysa laga soo saaro meesha laga soo saaro turkiga ayaana arrintaas gacanta ku haya taas waa qodob qodobka labaad waxay tahay erdogan maanta wuxuu ka hadlay isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dabadaba arrintan maarata kasoo cusboonaatay greega iyo turkiga dhexdooda arrin aad iyo aad halis u leh oo runtii khatarteeda le ayaa soo cusboonaatay saa la soconaba turkiga greegu dhul bay isku haysteen jasiirada isku haysteen agnian sea baddan la yidhaahdo ayay mataqaanaa ku yaalla oo ayay isku haysteen baddii haddana waxaaba laga helay shidaal baa la yidhi shidaalkaasu mushkiladiibuba sii ballaariyay inkastoo maaratay turkigu uu xataa baddiisa kale blacksiga dhinacaada uu shidaal ka helay haddana hadda beelmahan maraakiibtiisa baara shidaalka meesha baddii ayay ku dhaqaaqeen waxaa haddaba dhacday maalin dhaweyta waana soo qayb ahaan arrintaa waan ka hadalnay in greegu uu maraykanka ka codsaday inaan diyaaradaha la siinin turkiga arrintaas way soo baxday iyadoo weliba ay ballansanaayeen ra-iisul wasaaraha greega iyo madaxweyne erdogan way ballansanaayeen waxaa la rabay in waxyaabaha caqabada laysku hayo hadday tahay tan badda hadday tahay tan jasiiradaha in wixii waawaanta laga galo sidii laba dalo ilbaxa loo wada hadlo arrintaa lasoo afjaro mucsharkiina la furo labadaa wadan beecmushtar ma laha xiriir fiican ma laha arrintaasna waxa weeye in la xaliyo ayuu erdogan diyaar u ahaa oo si maajuur ah oo maaratay looga arrintaa loo hadliyo haddaba nambarkuu ka dooxay arrintaa markay soo baxdana erdogan wuxuu yihi ninkaa waa ka tiray nambarkiisiina waa baabiiyey qadkana iguma jiro nin jirana maaba ahaa buu yii sidoo maanta haddaba wuu dhaartay erdogan waxay jirtay diyaaradaha dagaalka greega ayaa jasiiradahan dhowr jeer soo kor maray arrintaas mar labaad ha u noqonina buu yidhi waxba kama baranaysaa buu yihi taariikhda waa haddaad greeg tihiin taariikhda waxba kama adnaan baran turkigu dad lagu cayaarana maaha dad maaragtay lagu soo safaadana maaha haddaad leedahay turkiga la cayaarna wuxuu adiga ayaa daali doona dariiqana lagaaga tegi doonaa taas ogow haddaad mar labaad laakiin arrintan aad ku dhacdaan dharbaahada gacanta turkigu waa idin soo gaaraysaa taas waa sitaagna marka arrintu meel halisay maraysaa waxa weeye maqdin bay ka jirta labada dalba waa labada dal oo naato kamid a haddana greegu wuxuu kamid yahay european unionka ayuu kamid yahay dhanka greega warka soo baxa waxay sheegeen arrintaa inay yurub u dhiibeen yurub ay u sheegeen turkiga waa noo hanjabaya turkiga waa gardaru wadaa
aggressive for the one of them, and then you want to run a dory and on a bado or hog go shift. Marka, I think that's Isha Yakoin Dona, Nes Kudamata at the half. General Hintam Hagravanka or Skuhil Kamo, Imabu Party, you could feed but Jarmalka and Markhaatiga Shadham with Dumbo, how you cut the thing in NATO, Malagaba Rimahan in a Markas and NATO Intelical ISO for a Grisu. Her Hosadi and the Ganashal Gula Mayo, so Halagava Antaroni and Erka Escusierto, and Nogu Ug Dorsha Ado Adagin Day Roger Ordinal Sosoto, Lavalan Wodana Tariq, Fuk or Harar or Erai Lee in Magiava, say in Rabalaga. After Futi and Labada Del Hadad's Berber, the daughter took a Kadagi agreed, or Kopsha Mabayo, give me good work of some career. Why? And Greek will like what the one Europe or Marble, but the other Lagar, and so the Galki. Wagi Marti Marta, almost Lubuta Galamai, to the latter, the upper Kunisagal, to the latter, upper tea, with the banana to Adrak Mayfair Gilly. And Turku Malibu Kura, the way he makes a choga Malibu actor Marie, Waka type tea, Turku Kapsale, since you're the city of Ukraine, Anta Wuli, the Pobuse. And Huti Saligia Military with Kule, Tazirahan, Hatahada, a Dulmar Marayan, or Kuayara, and Sakamar Marayan. Sending him a letter you have yelled to Gulia or the Taswami. Then they had a Hadita. Did one ekata in Halit Hassan de la Cabuccio, took in Ukasha Charmalco, you would the mother Karenat, that's the Locochilla. What was for Tangala? Madame, I think I took a log of Fandio, a Rinti, Finland, Sweden log of Fandio. Lakin Erdogan position go is tagging, Nick can raise Osara, Nilla, and Minikara Osanahan. One wanting I am a matty, so at the Lebedood. Has Momalana and Wahlakamakaro, Ilay is better Ukima than Agriga or Okumaka Etimado, and it does perhaps lay in Muda Rodua Tagnan Donta, but so had Ekat and Hesad de la Cabucho, not I for Agris. Wahag, double the other old and busy at the Anugudo Gano, Hadawani San and Hasusia, Branch of Fragenta, the Galka Ruski, Ukraine, you call the Bodakare, Alamco Win, a Marcas. Xiisaha gaarka ah aan idin soo xulay waan ku maasiintii daawashadina injineer hadii aanu ku horeyno ee afarta Soomaalida ma taqaanayaan maxay u daantaasanaya ee dhaafida Soomaalida iyo afarta waayaha waa dagaalamayeen ee qasatan kiilka labada kiil ee kala degan Ethiopia waa lagu soo hubeynayay oo afarta waxay kalsooni badan ka haystaa dawladda dhexe ee Ethiopia waxa weel ku yihiin wakiilka shanaad oo iyaduna qayb maartay دولت ایتالیا هست مادا اهو الله ایستو. مرکا کمتری تاسه یه هت ایر اصلا هشی این ایمارت این دت سومالی رو کمک مادر میشه. نور سومالی نه ای خب صدای. وای. هد و حالا لیه هدنا مر لباد ای وح وضان ابام البی وضان وری و متقنا دیگه سومالی وری اون نمایه. وای. لکی وح نس لیه های سومالی دو وی قانه ولیس قانه میشن. این متقنا أباب الأوتشرو إنه لما كان الله يسكن دعيو عفرته وادي هنا ضد بلا ما أهان شريد بس وايها ضمبة لما كي تقريقة أها ويها يوتشي ربتي عفرته وهي كان نكتين قرب بي كان نكتين قرب يضع وحقول الله يام بي كان نكتين سومالي ده اللفتي ده ماشان وحوي حد اللفتي ده وقتي حد حادر كان لتشوقه تقريقة ماشا كمان قعام مرة oo inays meesha isku sii jeedaano xisadaas ay taagnaato abhaarada faa'iido ugu jirta waxay dan ugu jirtaa tigreega dan ugu jirtaa hatta abi ahmed bay dan ugu jirtaa inay meesha isku laayo oo maartay ay ka sii jeedo oo Soomaalidu ay san maartay salka dhulka dhigay ee runtiina in la iska haweysto Soomaalida waxa keenaya xaqii kala Soomaaliyeed ayaa iska baabasan iyaduna oo maartay aan macna weyn lahayn haday macna leedahay Ethiopia hatta ma fiirsadeen waxaan marra la xalin laa afarta waa laga rar laa dhulka ay Soomaalidu qabto afarta kaliya ma aha caqabadaha Soomaalidu haysta hatta oromada ayaa ka mid ah marka Soomaalidu hubtii meel kasta haddii aan la hadlin ay Ethiopia haddii aan la hadlin ay Kenya waa dad dhibanayaal yihiin sadex sano la soo dhaafay saasi ahayd sidii ay Soomaalidu dawladda Soomaaliya u burburtay haddii حقيقة وأنك دونا وحيك صوبها وكم على سنتين جيل جينا القلب كان ودم بيا حياة النساء أمني يبقى كهذا شيء جريتان كصومالي يروح إنه هنجرني نساء ما قعي ولا قبل جري ما قعو قيمه وين مرها وحيد دونا بهالله بحيو
طريقة الله مرة مركز يسيد الوجود دقدقى أيضا البرلمان كي أيضا قولي وزير هذا العرف ليس اللوجينين أيضا مدحوين ذلك وكما قيل هاي وغالبي كما قيل عاصمتي أنا راهدة أيضا وقفها مسؤول هذا اللولي وكعسو بيها رئيس الوزارة ذلك وصل لحين رسمي أو محمد حسين روبل وياهي كوميرجار سيد الله مرة مركز يسيد مثل هذا هاي ولا دقدقى ما أنا لقفي على إن لا دقدقى وأسلايها عبد الحافظ وقلتي مده توي شفتها إن هيدا نسل لفرصارة هرتوا حن أسلايها الرصحة وي وإن لا يقطعوا بان ريفوم بيوبان تهيدا نسل ريفوم كاس لك إتارون إمام قاب كل عمره يوحن هذا وحيد إن برايم نستقل السوق إن قلا وسيرة سوي ماذا إن لوري كان ذلك مركز نمارتي أخيرا نوع عصا لفرصارة لكن يدو مارتي الحكومة الوريتشنا إيماش تشوكتو ومارتي وإيماش تشوكتو مين حلك وريتش سوي ما هنين مطغانا شقوين كالقبط وحرس ليه دستوريا أرنتاس عقبط وين بيلادا حق الرسوم كالدام وصور نقضو وحرس ليه أنيقا نسائي وحلقة بدلها أذي أباهانتا مقعو معنا مالك مقعي إلا دون الله بحن كلا لكن رفوم با وحا أباهان هاي يد اللفتي رفوم كاسوا إنها يد اللقيحو ورت الدستور كرا لغو قيحه وها أي تاي. نجا نساء وحلي هذا وانتيليجنس. انتيليجنس كشغل نساء معها إذا ما هو بيسرد تقال قال معها. انتيليجنس كو انتيليجنس قصون إن هذا الحب عروري وحتى أنا قيبه هذا يلا كلا ألا أقول تقصون الحب ثانية. حب تأي كنا أنها يرى أمنك أقابل صدلك أي ما تكره قال. مركا وحيها إلى هذا أنا وحي واحدة رماها الدبدة والدبقلك اللي بيه تلواقي الدولة دي ملترقة هاي سفارة ده إيو إيران دونك هاي إيو كوم بتقعد ودك المدير سكش قيما إنك صد حكومة دي ملترقة لفت لا يسقى الدنو أنك ستي وده أي هذا هي يدك الوكر باشو تدك الوعبوريو وحيابها هي يد ما قاعد كسر دلها واحد كمدة ما يلاها أي دقيني يصير جدك جدك تلوعي وما يلو تدك الوع قابل تلوعي إرضي أنا ما قصي الكلام ما قارن أسبيل وحيادات كلو عقاب عديها لجسيو مركا شيل مرتي هذيل مرتي هاي يدي مركا وحي نقطتي مرع اللي اسم عدلي وحبا بيجي مرعيرة أي ولطه يقابك يقولك ما يصدق كتشردل كل قصة ما يجي قفك هاي يدا سوق عن قرنا الله يكون هرسالني ترى الصور نبرك كتشبر أما مطقة هنيها لا جراعي يكسر به ترى عن قوانا تضرب أنا جا مطقة مع قرنا يو أي مطقة مع أي فرصة عارف ورتي نلاش كقصة. بركة إن رفوم القصة مايو وهي يد اللقيحة شقادة تبتها وحاي تاي. إن مجرسة الرماة واحد ترى جبوت فليها اللقيحة دينا يي. قاسة شتى سنة لصور نافي. ده على جبر كشعير مش ولا دلوقتي ولا دليلي. يهدي على ده كلا أفر بدن برم من أنتي أه وقدميه هراء جبر كبلاد وكمل يه. لقطته سيئة. توه مدى صورنا إن متقارنا إن تبار تال القصة مايو وحلاقة فيها. لكن واحد صور واحد كهري. إن الحكومة عصب الأول المنطقة معهوشة تبى تروح الشرعية الوافد شبه لقيه برلمان برلمان سوق شغلها شغلها سيلير هاي مركز الله فرصة روح فهم القصة ماي. وأعتقد إن جرى إن دي بحامين القصة مايو وأعتقد في عمل دول ساكتي حاتن دل دكان إن مجيء لوجو بجري أو إن حوش ويوسع عطوا مركز أي كتير إن عقبات ميوكين كلام مستقبل كفوق بالسيلير هاي سواء واحد مركي قلها وزير ده أفغانستان رئيس الوزراء لما جعابه ما دام حدا وحوين أو أي خبتين أي سنجرنين أو أما دعوة وين وجيستين وحلا صحيح كروي دك دقاير كا وينو خلا الله سبحانه مثل هذا ها أنا كل واحد مثلا هاي القبانة إن في عناد إن برايم مينستر كلام ما جعابه أنت أن شقوين كنا أنا حتى أن مرتي نك هاي يد ما دخل كنا قرية أنا لما جعابن إم برايبرس كم كورة لما جعابو قلوا وسيرة لما ما يسترو برلمان كل جيو برلمان قصوا عن صحيح شقدي أي باللبان متقنا لائق مدى أي باللبان مركز إلا فرصارو هاي يدها ما أكل النساء وها أباها رفومك هاي يدها الدولة ده أنبا رفوم أباها وها كلو وها صنع بكورية دستورك كورية دستورك وإنه الوقيعها وإن دستور كلفتي سر فوق مباه يدبو مشروع عن بالله ها مشروع عن إل صدق برضه القصة ما ينكره دستور أنت سبنا ولا ما يستريه كليه أقايير يرو مارت قشبيه سعيوب باهي هاي
وليبا إنتو أمبادنا أي تاي لو قد إيريادا إيري بهانتا إن لفرصارو سي أي وحا أكلا عدالا دستورك وحا كوحيقة هاي يدي إلالي لها دستورك ومحكمات دي دستورك أي يدو كوحيقة كواس فيري وحا الربا عنشارة سي أكلا كوريسا أكلا لوكلا قادا إيدا رير حمر بحاسي وحا الواسيدة أكلا كوريسا إن لوكلا قادا دستورك لسميه كوي إلى لها أمام شريح لها معناه لها مركب الحرية برامج سوس خطاب نمن معناه لها ما أقولي ردستوكو هذا ساس هو تشيدي دستوكو حوي وأنا نسلم مرج جوك هذا على لا أدي كسر سياسي تأيق قال له عياره أيضا لفتوا عالم كنا كم بعضه وما هو الصومال يقولي لكن وأنا أساس كنود دقية سي مارتي هاي يديه الدولة جاها أي أنه هذا واحد تيال وترك را شرع الوكالة دنبايو أو لطورتو لإلاليانا ماشا إكت ماردو راس أيا أنقوحان قوائنة تاتنهي مدلة إن مارتي مركو أغوري سبب لفرصارو ريس وسارو هنا أوكب الله بعصوبة فقداس أي آتش غديس أغوري وحقاق داوضيال وإذين مهد علمنا ملك سور دونيك الجوكتان مجنر آديات باو معتنتاي الله أكو شرفو إنتان وهمين تنبكر وكالة دبو كل مدونو شرف يقول لي كلاما نكاقتينا داوضي لدين كنا داوشدين وكما هتنتين البرنامجنا داونيسين وضبط عنو كهضلني فضلن رأيي نساد وركتان هوسنا وصقرة عيبدين اللو ذاقي انتانو كنو كلا دبو كل مدونو سماري جيد عبنفتين كلاور عينا ودكبين